muqdisho ma ku sii nagaan doontaa mise dhowaan baad ka tegi doontaa? Maya, wallaahi horta anigu markaan shaqsiyan Yurub ahaan markaan iska hadlaanaya Hargeysa iyo Muqdisho waa sim way ii simi waa ma laba magaalo isku mid ah. Anigu fanaanad reer Soomaaliyeed aan ahay, fanaanad afka Soomaaliyeed ku hadashaanahay, meel walba af Soomaaliyeed lagaga hadlo ama lagaga dhawaaqo waxaan leeyahay waan tegayaa waana ka heesayaa. Sidaad ka warqabto, horey waxaa magaalada Muqdisho u yimid qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska ee aad isku kooxda tihiin, kuwaas oo markii ay dib ugu laabteen Hargeysana xarig la kulmay. Adiga walwal intee la'eg ayay kugu haysaa in safarkaaga Muqdisho la siyaasadeeyo? Kolo su'aal aad u qaaliya, fanaanka iyo wariyaha iyo dhakhtarku intaba xuduud ma labaan odhan karaa. Waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan, waxaa wanaagsan in uu meel walba uu isagu waqti xaadirka. Fanaaniintu waa iska sida dadkan ii sheeg maxaa la dhahdaa ay wax ku soo degaan oo kale iska dhaqaaq oo kale weeyaan fanaaniintu. Habeenba meel baa kusoo dhacaysa, wuxuu jeceliyay fanaanku inuu tago. Fanaanku la caqabadeeya maaha, fanaanku maskaxiyan iyo moraaliyan buu heesa. Haddana moraal ama maskaxaan u haysan, waxaan odhan karaa fanaanku wuxuu heesaya ama wuxuu bulshadiisa usoo bandhigaya ma jirto. Fanaankuna waa muraayada bulshada. Waxaan leeyahay marka cidi doontaba ha noqotee anigoon cid aan ataagaya aanay waqti xaadirkan aanay jirin, fanaanka caqabada ha laga qaado, hala nada daa.